joogtiin ba meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka sooyaalka nolosha ee TV-ga RTN oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka martiin ugu ah xildhibaan Cali Saciid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Waa waayey joog muddo soo joogay, waxaana barnaamijkan uga wareysan doonaa taariikh nololeedkiisii iyo waxyaabihii u soo joogay intii uu jiray. Soo dhowow marka hore mudane, waa kuma Cali Saciid? Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waa mahadcelinaa TV-ga RTN oo igu casuumay, awalan dhammaan tiimka RTN. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mataqaanaa soo gudbiyo magacaygu waa Cali Saciid Sheekh Maxamed, xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana mataqaanaa ka mid ahay xildhibaanadii horay ugu jiray ee waqtigooda dhammaanayay. Haddana insha allahu tacaala jecel inay mar kale mataqaanaa ay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee xulistiisa lagu jiro. Mudane xildhibaan, xaggee ku dhalatay, goormaase dhalatay? Bismillah, alxamdulilah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1996 aan dhashay. Dugsi qur-aankayga waxaa la geeyey anigoo ah shan jir ah. Sidaasoo kale sanad dugsiyeedka elementarygayga wuxuu ahay 1976, anigoo aad caruur ah 7 jiran ahay. Wixii ka dambeeyey mataqaanaa qur-aanka Muqdishoan ku bartay, oo saddex waxaan uga baxay isla Muqdisho, sare isla Muqdisho. Wixii ka dambeeyey howlo kalaan sii galnay, fursad uma helin. Xaaladeedii sidaas ay ahayd, nolosheyda inta ugu badan magaalada Muqdisho ku qaatay. Marka laga reebo burburkii ka bacdi, waan mataqaanaa aaday Sacuudi Carabiya 1995 ilaa 1998 aan soo joogay. Kabacdi mataqaanaa waa soo laabtay July 1998, waddankan kusoo laabtay. Wixii ka dambeeyna inta badan magaalada Muqdisho ku sugnay. Nolosheyda inta ugu badanna magaalada Muqdisho ahayd. Xaaladeyda inta caadiga nolosheyda intaasi u badneyd. Waayo soo joogaagii, waxyaabihii aad aragtay ee kugu sheekada badnaa ciyaalnimadaadii iyo haddii aad hal iyo laba ka xasuusato? Wallaahi aniga sida badan mataqaanaa, horta nin oo naanays ay qabata ma ahayn, oo dadka waxaa jira yaraantooda dad ay naanays qabato. Inta badan aniga bulshadan waa ku dhex jiray, badanaa sportina waa ahay, bulshadana in badan waa ka mid ah, waqti badan aan la soo qaatay. Laakiin ma ahayn aniga nin mataqaanaa, waxaan ahay iska meel dhexa ah oo bulshadana mataqaanaa tacaamul fiican la leh, wax oo shoobara ma qabin. Xaqiiqatan bulshadana inta badan waxay ii ahaayeen dad mataqaanaa aan si fiican isugu fiicanoon xiriir weyn naga dhexeeyey. Wax maanta aan soo qaada karo mataqaanaa nolosheyda rafaad ama dhibaato ku ahay, waa laga yaabaa mataqaanaa nolosha mar walbaba tacib waa laga maraa. Laakiin inta badan alxamdulilahi rabbil caalamiin, nolosheyda waxay iska ahayd nolol middle ah. Markaan soo qaato ganacsiga, waqtiyada dambe waxaan ku jiray ganacsi, walow xataa burburkii aan mataqaanaa waqtiyadii intay dowladda aysan dhicin dowladdii kacaanka, waxaan ahay mataqaanaa ganacsiyan galay anigoo yar, weliba da'deeda aad ugu yar tahay. Waxaan ugu dhacay mataqaanaa burburkii dowladda ku dhacay. Wixii ka dambeeyey mataqaanaa waa soo joogay. Kabacdi mataqaanaa ganacsiyan sii galay. Haddana nolosheyda waxaan u badnay mataqaanaa sarifka lacagaha qalaad, oo weliba laygu xusuustaa, oo aan ka mid ahay dadkii mataqaanaa inta badan mataqaanaa noloshooda ay shaqadaas ay mihnadaas ay u badneyd. Marka waqti badanna waa kusoo qaatay. Wixii ka dambeeyey aan dhihi karo ilaa aan kasoo gaarno 2016, waxaan ahay ganacsi, waxay ii furay dukaan weyn oo isbeer baarti ah. Nasiib wanaag markii lasoo gaaray
dhismihii yani maamul goboleedka Hirshabeelle ayaan go'aansaday inaan mataqaanaa bal dhinaca siyaasadda galo. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin siyaasaddii aan galay waxaa ii suurto gashay inaan ka mid noqdo baarlamaankii maamul goboleedka Hirshabeelle ugu horreeyey ee lagu soo xulay magaalada Jowhar. Aan ka noqday xildhibaan, isla markaasna waxaan noqday guddiyadii baarlamaanka guddi ka mid ahaan galay. Waa guddiga cadaaladda baarlamaanka, waxaan ahay xogeyihii guud ee guddiga cadaaladda baarlamaanka Hirshabeelle. Inahaasi mataqaanaa taariikhdayda u badneed, ilaa aanana saasan ku soo joogay. Haddana waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan ka sii mid noqdo baarlamaanka xulidiisu ay dhowdahay. Arrimaha Hirshabeelle iyo baarlamaannimadaada iyo waan usoo laaban doonaa. Waxaad ii sheegtay inaad waddanka ka tahriibtay oo aad Sacuudi Arabiya gashay. Ka waran marxaladii tahriibka iyo haddii aad nooga sheekayso nolol noocee ah ayay ahayd noloshaas? Wallaahi ninka markastaba hadduu waddankiisa ka tago waa qasab, waa rafaad, waa la kulmaa. Maxaa lale, waxaa jirta oraah dhahayso dalkiisa ninkii ka tago, waddankiisa ninkii ka tago, wehelkiis ka dheeraado, walwal iyo walbahal ma huraayo. Yani xigmo noocaasaa dhahayso. Ama dalan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye, kelimaad badanaa la soo qaataa. Waana wax jira runtii. Mar haddii waddankaaga aad yani ka safarto, ee waddamo kale aad tagto, qurbo aad tagto, noocay rababa ha naqaato, ama Carab ha ahaato, ama Orob ha ahaato, ama yani meel kale ha ahaato, mar walbaba sembri haddii aad waddankaaga ka tagto ee safar qurbo aad gasho, qasab yani waa isbedelaysaa. Marka runtii waxaan dhihi karaa marxalad badan aan la kulmay, inaan waddamo oo aan sii dhex maray oo dhowr waddan isaga maray ilaa aan mataqaanaa ka gaaray boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo sidaan kuu sheegaan waqtiyadii intaas la-eg aan soo joogay. Dabcan waad dareemi kartaa meel aadan xor u ahayn oo aadan mataqaanaa aad haysanin dal ku gal sax ah, qasab yacni inaadan sida rabto ugu tamashlaynayn. Laakiin waxba, laakiin inta badan alxamdulilaahi wax hadda oo dhibaato weyn waa dhacday mar inaan mataqaanaa xabsi aan galay, oo yacni qofka marba haddii uusan haysanin yacni dal ku joog sax ah in xoogaa uu rafaadayo ama dhibaato uu la kulmayo. Laakiin maalmo ka bacdi falilaahi alxamdu waa ka baxay, ilaahay waa iga badbaadiyey sijinkii. Sijinkuna ma aha, waa wax yacni caam ah, ambiyada ilaahay soo diraa mataqaanaa xabsiga gelaysay, annagu waxba maahaba oo yacni macsuumiin ahaayeen la xiray. Marka xirigaasna mataqaanaa ilaahay waa naga badbaadiyey, qaasatan waa iga badbaadiyey. Muddo yaraan ku jiray jeelkaas waana ka baxay alxamdulilaahi. Marka yoolkii aan rabay waa gaaray, muddadaas intaas la eegaana meeshaas soo joogay, ilaahayna waa iga soo nabad celiyey. Soomaalida sidee loola dhaqmaa xabsiyada ku jira? Waxaa la ii sheegay dad dilay oo waddanka u dhashay iyo dadka soo galootiga muhaajiriinta ah in mararka qaar hal xabsi lagu wada xiro oo dhibaatooyin ay ka dhashaan. Kuwa mararka qaar waxaa la ii sheegay in laguma ilaawo qof inta la soo qabto, laisaga ilaawo saldhigga oo muddo kadib la ogaado. Maxaad ku aragtay saldhigga? Wallaahi arrintaas waa jirtaa badanaa. Laakiin matalan aniga marka aan soo qaato tusaale ahaan dalka Yemen oo kale, yacni lama kala socon runta xaqiiqatan, oo waa laysla xiraa badanaa. Walow Soomaalida sida badan laga fikiro oo qolada UN-ka ay maaragtay marka aniga igu dambeysa ay intay yimaadeen xabsiga yimaadeen ay u doodi jireen ee laga bixi jiray Soomaalida badanaa, waxaana loo sameyn jiray badanaa xerooyin khaas ah oo iyagu ay joogaan. Marka badanaa Soomaalidu marka ay intay xerada ka baxdo, banaanka u baxdo, ama isku daydo inay sii baxdo, laga yaabaa waddada in laga qabto. Marka Soomaalida dhibka ugu weyn waxaa waaye inay ku koobnaadaan meeshaas loo asteeyey. Marka iyaguna ma u saamaxayso inay mataqaana meesha ku jiraane, waxay isku dayayaan inay baxaan oo nolol middan ka bedelan ay helaan, oo matalan Sacuudi Carabiya ay sii galaan. Taasaa waxay ku xambaaraysaa inay xeradaas qaxootiga aysan yacni sii joogin. Marka waa jirtaa in oo xabsiga ay marmar qaar dhibaato kala kulmaan, in dad iska maratay gaangisa oo yacni aan waxba u aabayeerin ay
rabshada kala kulmaan in dagaal ku qabsado in qaarkood lagu ilaabo inay qaarkood intay xanuunsadaan ay meesha ayba ku dhintaan marka waxaan leeyahay maadaama aan practical ahaan u soo arkay oo intaana mutaqaana mas'uuliyad qaban ay ahayd runtii xaqiiqatan ama muddo fara badan laga soo joogay waxaan leeyahay fursad uga faa'iideysanaa mar walba mas'uuliyiinta jooga dadka maxaabiista ku jira ee khaarijiga ee dibadda jooga wadamadan meeshay doonaan ahaadaane inay dadka xaaladooda la socdaan oo xabsiyadooda ay kontrool ku sameeyaan oo dowladdu mar walba inta ay tagto ay yacnii ay dadkaas ka soo deyso maxaa yeele mas-uuliyaddu iyaga ku dhacaysaa marka inay u gutaan waa jeclaalahay maxaa yeele aniga waa soo arkay way ka waran socodka marka badaha iyo la maraayo maxaa dhibaato yaal waxaa laga sheegay doomanka layska tuuro dhibaato nooceeya ayuu marayaa qofka taariibaya wallaahi waa wax jir sax waaye maxaa yeele waxaad arkaysaa safiino yar oo laga yaabo in loogu talagalay shan iyo toban qof lix iyo toban qofood in la saaro yacnii lixdan qofood ama inka badan marka dhibaatada ugu weyne waxay tahay yacnii doontu ma xamili karto culayska intaas la-eg waxaa laga yaabaa miisaanka in mataqaanaa baalansiga la yidhaahdo dhinaca u batay ee dadka lagu qasbo lagu igraaho in laga tuuro badda oo weli mubaashiratan aniga aan arkay marka waa dhibaato weyn oo dadka soomaalida ku haysato oo laga yaabo badda intaasoo qofood boqolaalo qofood badda ay mataqaanaa saas ugu baabeen ugu dhinteen maxaa yeele dheh ninka naaquudaha doonta ka ah wuxuu ku xisaabtamaa in la kala badbaado badbaadin marka maxaa laga dhigay in dadka mataqaanaa laga tuuro badda marka waa dhibaato runta aad aan uga cabanaayo oo aan dadka mataqaanaa uga digaayo weliba dadku inay tahriibkaas iyo waddankooda ay ka cararan ee ku kalsoonaan waddankooda maxaa yeele rafaad weyn waa runtii soomaalida weliba dhallinyarada inta ugu badan waa dhallinyaro dadka mataqaanaa tahriibka gala oo waddanka ka baxsada waa dhallinyaro maxaa annagaba waqtigaas yacnii waxaan dhihi karnaa waa yarayn intaan waa ka yaray hadda niyaddayda ma igu soo dhacayso laakiin mar walbaba caqliga waa soo siyaadahay waxaan leeyahay dadku tahriibka ka waantoogaano dad badanaan ku maqan runtii oo aniga aan arkay ama mubaasharatan aan soo taabtay oon soo arkay marka waxaan leeyahay dadka ha loo damqado waadka intaas la-egaa ku qabanayo oo loo geysanayo waxaa ka daran tuuridda in jirdin lagu sameeyo oo karbaashi iyo yacnii la toorjargareeyo waana midda ugu daran ead arkaysa qofkiio mataqaanaa jirkiisa yacnii baaba'aayo daqaro loo geysanayo jaraaxooyin badan ku dhacayaan marka waa rafaad runta aan dhihi karaa qofay dhan yihin waxaa dooda dadka ku garaacay soo iskama celin karaan dadka ma qoryay haystaan dadka naaquudaha waxaa laga yaabaa ilaa afar qofood inay yihiin matalan ama shan yihiin waa dareemi kartaa shan qof oo qoryo haysato shacab masaakiin waa mamuur hadday geesaha kale istaagaan marka badanaa dadkuna waa dareemi kartaa dadku ma rabaan maxay waxay nololay raadinayna uga cararayeen waddanka marka iyagoo nolol raadinaya inay haddana ku muteestaan dil iyo inay mataqaana haddana lama dhaafaayo dilki waa dhacaaho si qaab kale loo dila indirectiya dilka u imaana marka waxaan leeyahay mar walbaba dadku ha ku kalsoonaadaan waddankooda rafaadka tahriibka uu yahay xaqiiqatan annagaa soo aragnay iyo inna la mid ah marka dhibaatooyinka taasaa ka mid a aan kasoo laabana sacuudi arabiya cadalle oo ah halka deegaan doorashadaada ah iyana bal waxaad naga siisaa xog iyo noloshaadii cadalle bismillah horta cadale waa degmadeydii waaye waa degmadeed deegaan doorashadeedii waa degmo runta aan dhihi karno degmo qadiim ah degmo oo xeebeed ah isla markaasna aan dhihi karo waxay ka mid tahay degmooyinka xadaariga ah oo yacni faca weyn runtii in badan oo ka midana waa laga yaabaa inaan ka hadlayoon soo qaatay haddana waa ku sii celinaa runtii waxaan leeyahay degmadaas jaanis badan iyo fursado badana ku jiro in dadka deegaanka u dhashan ay ka faa'iideystaan ummadda kale ee danaynayana ay u dhi maxaa yale degmadu ma aha degmo dad yar oo yacni loo nisbey karo laakiin waa degmo yacni shibiliyaho ummadda dhan ka dhexaysa waay oo dadka dhan la rabo inay uga faa'iideystaan waqtigii horena sidaasay ahayd waa laga yaabaa inay dad yacni gacan ku-haynta ay loo nisbeeyo loo tiiriyo laakiin degaan ahaan mujtamac waa isla degan yahay weliba aad arkayso
iska dhaaf soomaaliya dad ajaanib aad ka helaysaa cadale dad sanjibaar aad ka helaysaa waxaad ka helaysaa kenya dad u dhashaad ka helaysaa dad bortuqiis aad ka hele carab aad ka helaysaa yacnii waxaa keenayna waxaa waaye waa meel xeeb ah mar walbana ma taqaana dadka xeebaha ama meelaha xeebaha ah yani dad yani kala duwana la helaa waxaa keenaya inaan safaradaas tegaya in dad lagu sii beero marka taasaa saamixayso in mataqaana ay ummado kala duwan oo kala ajnaasa ay meesha mataqaana ku noolaadaan marka cadale runtii waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer cadale horena fariin aan u dira haddaan rabaa inaan uga faa'iideeyo degmadaha laga faa'iideysto dhismaha lagu sameeyo waa ka xumahay yani dagaaladii sokeeye inay aanfeeyeen dhibaato weyn u geysteen inkastoo yacnii waddanka dhan uu dagaalka uu saameeyey haddana degmada cadale waxaan dhihi karnaa waa meelaha ugu daran oo yacnii dagaaladii ay sameeyeen haddana waxaa ugu sii darsamay dagaalo qabali ah oo laftaada aada la socoto in mataqaanaa ay oo ay yani dad isku baabi'iyeen oo ila alaana mataqaanaa xalkeeda aan ku jirnay oon raadinaynay inay dadkaas ehelka walaalka ah diriska ah bal intay isu soo dhawaadaan waxa dhexdooda ay ka tashadaan ay sulxi ku dhameeyaan marka reer cadale runtii waxaan u baaqa waa dad nabadeed waa dad mataqaanaa jecel in ay horumarin iyo wax walba degmada saaad ogtahay waa degmo kalluumaysi wa waxa u badan manaaficaadkeeda iyo khayraadkeeda oo waxyaabaha badda ka soo baxay ka faa'iidaystaan marka waxaan leeyahay uga looga faa'iidaysto dadka u dhashay iyo dowladda dhexe iyo dowladda hirshabeelle intaba kalluumaysatadaas uga faa'iideen oo talaajooyin waxyaabaha ka cabanayan waxaa ka mid a inayna haysan friiji waaweyn kalluunka iyo argoosatada iyo khayraadka badda aynaku marka horeyna waa u dhahay oo waa usoo tibiyey warkaas haddana waxaan rabaa inaan maanta rt aan uga faa'iidaysto in reer cadal looga faa'iideeyo agaabyada iyo waxyaabahay u baahan yihiin iyo waxa tasiilaadkooda fududaynayo in loo raadsho oo friijyadaas mataqaana ay ka mid yihiin cadale maxaa loogu bixiyey cadale cadale waxaa loogu bixiyey kelimadu caday iyo leh aheed waa meel cadaygu aada ugu badnaayay aheed maxaa le cadale waa dhul oo xeebeeda waa dhul yacni geedo gaagaabana ku yiilay geedaha ugu badan ee meesha ku yaal geedaha cadaygay ahayn marka cadayga kelimadda talyaanigana markuu yimid meesha xaruntu ay ahayd oo talyaaniga italo oo dhihi jiray italo yacnii itaaliyadii labaad hadda markaa talyaanigoo kale markaa tagto waxaa madxafyadooda iyo museum waxaa lagu tusaa meelo badan oo degmada cadale inay tahay meel oo xaruntii ama center u ahayd oo weliba aan dhihi karo johor iyo cadale maanta cadala mataqaanaa sii qadiimsan saad ogtahay johor mar dambaa la helay laka cadale waa kun todoba boqol adiga ma dhowo adiga waa muddo aada u fog waay marka johorna mar dambaa la helay oo waxaa lagu tilmaamaa waxaa helay ninkii talyaaniga ah filaja duca de la brusia waxaa la sheegay ninkaas inuu helay waa waqti dambe marka johor cadalena waa xarun yacni weyn oo isku haysa waxaas oo dhan oo ilaa koonfur iyo waqooyi aan dhihi kara meesha mataqaanaa center ku ay ahayd marka cadale saasay qadiim u tahay oo magaalo weyn runtii aan dhihi karna gumaysigii iyo doorkii gumaystaha isaga kiciyeen maxaad nooga tilmaami kartaa wallaahi gumaysiga waa sax waayo gumaysiga waa kusoo duulay oo weliba oo ugu darray mataqaanaa talyaaniga oo adeegsanayay mataqaanaa boqor la dhihi jiray siciid barqash oo weliba magaalada cadale hadda ay ku taalo meeshii oo xabsi ahaanta u dhistay oo ilaa ay jirto dhowr boqoloo sano oo aniga aan tegay oo mataqaana aan kasoo qaadnay xataa yacnii sawiro ka soo qaadnay waraysii ka soo duubnay siciid barqash marka wuxuu ahay nin oo talyaaniga u adeegsanayay laakiin uu gadaal ka taagnay mustacmaradda talyaaniga marka dagaalkaas runtii waxaan dhihi karnaa reer cadale dad badanaa uga dhintay oo weliba dad aada u fara badanaa uga dhintay si isaga kicinahayeen marka waxaa aada u dadaalaan dhihi karnaa mar walbaba mujtamaca waxaa hogaaminaya markaas waxay ahayd dadka culimada marka ninkii halyeyga ahay oo cadale markaas aada yacni uga dhiidhiyey wuxuu ahay sheekha la dhihi jiray sheekh axmed gabyow ama sheekh axmed wacdigow marka ninkaas oo runtii diiday gumaysi inay yacni gasho degmada cadale
wax badan ma taqaana ka shaqeeyay weli waan soo qaadan karnaa taariikhdiisa markii yani dib loogu noqdo in yani gabdhihii reer cadale talyaaniga isku dayay inuu gabdhaha inta wato oo badda markabka gudushiisa loogu geeyey taariikhda hadda waxaa qoran in sheekh axmed gabar ka mid a gabdhihii reer degmada cadale in talyaaniga ay soo codsadeen oo gabadha markay qabsadeen xeebta markay ay ula sii baxayeen ay gabadha qaylis ay tiri riyaa muslina sheekha guduhu ka maqlay seefuu lahay gabadhii codkeeda iyo yaa muslina waa ka soo daba cararay xeebtu mataqan uga daba yimid markaasuu gabadha xeebta intuu ka qabsaday oo seef oo qolooyinka dusha intuu ka saaray ay kala carareen marka waxaa jirtay gabayo lasoo qaato masafo ah oo maalintaas uu tiri oo taariikhda xataa elementarygeena xataa waa ku qaadanay yaranteeni oo uu leeyahay mataqaanaa soomaaliyaan u dagaalamaynaa dalkan ballaaran u daaficaynaa kufriga soo degay diida leenahay duriyadaada dab looma ase kuwa dambaan u dareefalaynaa yacni waxay ahayd masafo masafadu waa god ka mida godadka gabayga laakiin waa siiqo ka bedelan oo isaga tacbiirka ama qaabka u adeegsanaya waxay ahayd aayadda iyo xadiisku kala dhex baxay marka laakiin qaabka gabayada kale iyo aada seegadaan iyo isaga soo adeegsado waa kala labay ahayd isaga wuxuu ku hadlaya xadiis iyo aayadeed nas qur-aanka iyo xadiisku oo qadanay marka waxaad arkaysaa tacbiirka erada uu adeegsanay kullu waa qur-aan iyo xadiis marka sheekhaasa uu daray oo aada gumaysidiid ahay oo degmada cadal aan dhihi karnaa inta uu kasoo maray cid kasoo martay aysan jirin marka degmada waa nasiib wanaag yacni dagaalo badan ay soo martay dagaala dhihi jir gogolalay oo mataqaanaa intay talyaaniga soomaalidi adeegsadeen oo soomaali iyo talyaani maxaa mar walbaba talyaaniga wuxuu adeegsanayay dad soomaali ah uu adeegsanayay marka reer cadale marka waxay isku dayeen waxaasoo dhan inay mataqaana gumaysi gelin iska xoreen waana iska xoreen runtii sayid barqashi u ahaa wuxuu ahay cumaan asalkiis waxaa la sheegaa inuu cumaan ahay gumaysiiy talyaanigu oo la socoyay talyaaniga adeegsanayay yacni nin wuxuu ahay yani sistemka gumaysiga iyo aada u yaqaano marka dadka qaarna waxay dhahaan sinjibaar cumaan waa dhahaa alcumuum xeebtaas uu mataqaana kusoo degay meel weyn uu ka dhisay dadka ku ururiyo laakiin alxamdu lilaahi reer cadale waa iska xoreeyaan dhihi karaa welina waxaad arkaysaa dad yani u bisil inay yani khayraadkooda lasoo baxaan mustacmaradna mataqaana diida waa reer cadale marka waa ku ammaanaynaa taas noloshaada aan soo laabanayna labada kun iyo lix iyo tobankii waxaad ka mid noqotay baarlamaanka hirshabeelle sidee bay kugu suura gashay sidee baase ku qorshaysatay inaad xildhibaan noqoto xaqiiqatan waa sax waaye aniga horta commercialan ahay maadaama mataqaanaa siyaasadda markaas bannaanka aan ka joogay laakiin aan mar walbaba mataqaanaa aan ku dhex jijiray baarlamaankii dowlad goboleedka hirshabeelle markii oo yacni la yegleelayay ragga igu dhiirigeliyey anna waa go-aansaday bal inaan mataqaanaa baarlamaankaas ka soo muuqdo nasiib wanaag mataqaanaa waxaan isku dayay magaalada muqdisho anigoo jooga inaan baxo aan degmada johar tago joharaan tegay waxbaan isku xirxiray nabadoonnii waxbaan adeegsaday bulshadana mataqaanaa faamilkana runtii aaday igu dhiirigeliyeen inaan mataqaanaa aan maadaama mataqaanaa aan macquul ahay inaan mataqaanaa ka mid naga karo baarlamaankaas runtii fursadiina waa ka faa'iidaystay waana ii suurto gashay nasiib wanaag waxaan noqday uun koleeyay sidaad dareemi karto uun baarlamaanka ra cuntooyinka la cuno maxaad jeceshah oo aada cuntaa wallaahi waa wax walba cuno laakiin matalan waxaan ugu jeclahay aniga haddii raashinka waddanka ka soo baxaan u jeclahay sida galleyda masagada digirta markii la yihaahdo kale waxaa la yihaahdaa brima iyo suguntaa la yihaahdaa brimada saasaan u jeclahay waxyaabaha waddanka ama waxaa la yihaahdo home foodka waxa waddanka laga beero suguntadana waa malaayga iyo
دجاج يو هيلب كعادية يعني هيلب كعادة أدو جعله دان هيلب كرام فرصد وهلاي يدور هذا أن أدو جعله أنتو آدم أونين هذيل كاريو أترى هذا ما يعني واقع جسنا أنا مجرد ما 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 مجرد على وحكست أو حلال وإلهي بني وحديثا ظروف كينين أو الجركة أما دواتو أو كوين وح الله إله عن رهاي وح أنا جماعة إنه دينين كل ما بقول لك سنابا عجنا أنت كورن سو مالي ده أنت ذا نوع عصا سؤال بيركو كلام إنه وكع جناي ودناه كلام إنه وكع جناي بس كاردا واحد كع جنتا مجرى ونستمر كلير هذا أنت هسه كعج جواب واحد سو حكينا سو مالي ده أبدا وعز سو مالي ده نحكينا واحد إني أول أغمان خيرات كبدنا هيستان واي حولها فربنا يليين مركات كمثلا ودمدان غرباه مركات تكتور كشيت هذا العنا مسكح هذا العنا وحكست هذا العنا لكن الصومالي ده حوليا كفر بطة إلى أي جيران متغناني هي بالمعنى لكن دينيا ما في عنا صحنا ما نفك إن ما لها متغنى عن حوجا عن مناسب هين واجرا لكن أنت بدن وحب حلال أهون إن لا عنا يعني واحد أن كل عاجرهن ديدو وهو حسن ديدا عندها أنا مجر دينيا إيه مسامعيش لبسك برنو أجشتا والله درك درك كل رضا يعني وحن جعل هاي مذوقة وايت كواجعل هاي فهمي بلوقة واجعل هاي دان هلا كل رضا عشان بدنا وبدنا هاي حسيب بدنا قاطع دو مرك مرك اللي يراد الضوق هوين كي أياد أدو جاش والله سؤال عجيب هاي ويديسي هذا وحين قنيسا هذا غيب شيء أنا غيب تكلا كتقو مركا وحن جعلها يا حوجا ما هي وحال قادنا أنت أن تعبيرك بحيو أنت كلمة غنى إن الرياضة ينغنى مركا دو مركا الصومالية رمان و وهالبيج ونكسن وأنا متغنى ما شاء الله وح إلهي يجع الفنا وكهلي هذا نولشي أنت كديمن ولي جانسي فرصة نهستا مركا إن شاء الله تعالى قبلها الصومالية رمان وشدوين إن شاء الله وأنا ودو ونكسين إيه سبورة سميس على لما سوكو بكروا فربدين ما يعني تراد هذا هدا ما حديد كاري لكن ونوري طبعاً نكاح هو ويالك أوكالي الحمد لله عرورتي دو انتان دالي واسديد الحمد لله هاد اللحة يجوكت أفرو لي أفر قبران دالي ولي قبرا يقاد انت سيدح ولي سيدح قبرنا يجوكا ما شاء الله صومالي وقدم بين محاد باقي سا والله سومالي محمد وباقا إني متقنا إسكاشدان إسكرب سدان دجال هذا الحضور أي كبحان دجال والله أركي وحو سمي دوات هذا اللي جاري أنت متقنا اللي قد حلي وحنا سومالي هأسو جيسته وحقبت إني وحقبت وأمانة رنتي نودنك ضد بدن وقرب جوج وقصور نقضي أو باللعب إني متقنا ودنك أي وحجوز زيدين أرتوا أمهد علينا وأنا متقنا وحنا هاي وكما سنتين سومالي انت هذا كرنا هكفا اذا ستو ودنك يحلو سو جيستو ان بدنا بربر كجرنا كل دوات سودون سنة ولو ودنك ان وحلق بيدلو وحلقر مريو لسم الله سو جيستو دقال كما اللي اسكت لغو دادك اسجعل هذان وداد تحابا في الله ان نغضان وحياما يرركو متغانا غابلي كان لغا بحو لو بحو متغانا ان ومدى متغانا ما انت لا لا يعني جان قادو ما هير كلا مرايو اما افريكا ده اما اوروبا ده اما امريكا ده ميل كستو هير كلا مروه هاي والسومالي وحان له بلها كودة يطو عشرة كبرتو قبيل وحوها اللي يواركني قبيل انت ميلا ساسكار ديكو هل الرهات شو قرن ومدنا متغنى غلبها يسوفرتو تاسان كوباغا تاسان متغنى وحلوكو قارة ان شاء الله وهاك داو ضيالي دي الكيم با انت هاسا ينجعل هاي انا كسو قبا قبا يبرامج كسو يال كان نلوشا TV RTN oo aan inta badan uga hadalno shakhsiyaadka caanka ah ama bulshada ka dhex muuqda noloshooda waxyaabaha ay aadka u jecel yihiin waxyaabaha ay san jecleen taariikhdooda iyo arrimo kale oo ku saabsan deegaanka oo markaas ay nala gasho sheekada maadaama qofkan uu waayo arag u soo ahaa dalkan iyo waxyaabihii ka dhacay toddobaadkan waxa marti noogu ahaa حلبان على السعيد أو كم إذا بارلا منك هيرشابيل سدوا كلا نسوها ويجو مدسو جوجي وإذا حلبان وما سنتح إن شاء الله
هذا ما شنت برنامج كان برنامج حكايه انت كل مدون انا جاي اسا يا غدان بعد ارتر على الله نايك نبت قليل